ويران سد حروره ايه كود متاي ساعدين لصودها في هراديق قراحة وكرد عايد ديگان كامد دقمدا حرالي ايه قبل كجل قدود دادكا كوستوغن دقمدا سي ايه اوشيغي ورباهين تشبه لأ ان عرورتان اي مركي هروكو عياريين قمع وحا قرحي او لوب بدين ايوه الو يهي هو بيقان مركاسي هروي وقرحين سيدا اي اشيغين دادكا ديگانكا مسؤولين تمامل كاد دقمدا حرالي ايه قبل كجل قدود واي لحري تور باهين تشبه اللي ايه دانكو دا انو حقيجي لما تشدا سد احدان عرور او كو عياري هراديقا هوبكان او مركاسي كو قرحي وحا او نفالكا دعاي حالي فيدكي سيدا اي انو حقيجين دادكا ديگان كا ايه مسؤولين تمامل كاد دقمدا حرالي ايه قبل كجل قدود مامل كاد دقمدا واق او كاقابس داي هالكا او كاي مد قمعا ام بهراديقا هوبكاس balse horey xaraalay deegaanada ku xeeran waxa uga dhacay dagaalo u dhaxiyey maleeshiya dubaysan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala gidisan meel badan oo gobolada dalka ka mid ah ayaa wali waxa laga cabsi qaba inay ku jiraan haraadiga hubka aanu wali qarxin maadaama dalka ay ka dhaceen dagaalo sukeeye iyo kuwa kale oo wajiga kala gidisan leh taasi oo mararka qaar keenta waxay la soo gaartaa dadka rayidka caruurta ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa la kulma dhibaatooyinkaas oo marka ay hubka ku ciyaaraan kala kulma waxay la isugu jirta dhaawac iyo dhimasho maadaama sidoo kale aysan jirin dawladda iyo maamulo kale oo baaris ku sameeyay goobaha haraadiga hubka looga cabsi qaba inay ku jiraan si looga badbaadiyo khatartaasi dadka rayidka ah abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada